ciidanka badda Mareykanka ayaa dacwad ka gudbiyay askari loo ashtay sanadkii 2020 uu dib qabatsiyay markab dagaal oo lagu magacaabo USS Van Horn Richard. Askarigan oo magaciisa la shacan ayaa loo ashtay inuu dib qabatsiyay gudaha markabka, kaasoo khasaare baahsan dhaliyay. Sida uu sheegay afeenu hadlay ciidanka badda Mareykanku, markabka ayaa xilliga uu dabka ku kacay ku xidhnaa degada San Diego ee California ayaa damintiisa waxay qaadatay muddo 4 maalmood ah. Ugu yaraan 4 askari iyo 23 qof oo rayda ayaa ku dhaawacmay dabkaasi. War qoraal uu soo saaray afeenka ciidanka badda Mareykanku ayaa lagu sheegay in askariga uu xilligaasi ka mid ah shaqaalaha markabka Van Horn Richard. Cadeymaha la ururiyay inta uu socday baaritaankani ayaa ku filan in maxkamad loo soo taagay eedaysanaha, iyadoo la raacay hanaanka garsoorka militariga, ayuu yidhi afeenka ciidanka badda Mareykanku Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.